أنا الباب كوكو جراعين حكتدا ذا كأنكو حديرين أن كل صاحدل كحديري مركزات حديرية يادو لكن متكو حديرية حداد حديري سو نبينا عليه الصلاة والسلام أوعت المام إن أوجينيسو وناجي مركي هرا ويسقو كسيي أو كوكو حديرية إن أتكسر شريسون وتعضي عمن حرمك من حرمك وين الوحسيسة ككو قضية كدركينا وين السجى السود ويسا وحسيسا وعنك قبح حيا مال مالمها كمدة أي نبينا عليه الصلاة والسلام السجى شوجا والصحابة صدق فديا أي الباب كوحة كصقر عينين نبينا عليه الصلاة والسلام وعيري بئس العشيرة الله ننكاس حما ودتكي سو حما وتلكي سو حما ننكاس تنوح مغليسة عائشة رضي الله عنها ننكي بالباب كلا غفرة نبي عليه الصلاة والسلام مجلس كيسي يبرتو فديي أيو نبي عليه الصلاة والسلام الله فريستا تنوح دعدي نبي هو تشفرنادا وسود وي حسن الوجه وكل كلمة بشاشنيمو هذا الكوكا جرا وفرحي تنوع داوانيسا عائشة رضي الله عنها وهيد حاسي نبينا عليه الصلاة والسلام waxay siri sawka nabigu kalan kaan noqday ninka markuu soo socdayna aad buu u yiri waa nin xun oo tilkii ku xun oo wanaagu ku yariyay markii dambe uu nabiga u yimina hadal wanaagsan oo dabacsan oo qurxoon buu kula kulmay teedna waxay tiri nabi allah waa sidee waa su'aal haboon markana waad maagayso waxa leeyahay waa nin xun si wanaagsanna waad kula kulantay maxaa dhacay nabigu kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri Aisha miyaad igu taqaanaa qofka xun inaan xumeeyo inaan la mid noqdo inaan u masawno iguma taqaanid inna sharra an-nas 'inda Allahi manzila yawm al-qiyamah man tarakahu an-nas ittiqa'a sharrihi maalinta qiyaame waxa ugu boosliita oo naar galaya qofka la yiraahdo hebel baa soo socday wadada uga weeco xagan kale inooga du waa hebel kama eed la aaweyn uu ina dhibaya uu ina flagaadaynaya afkiisa wanaag kuma ogiye aynu iska ilaalino qofka nooca ah ayaa maalinta qiyaame ugu darajo liita naar oo gelaya halka ugu hooseysa ayuu ka galaa idan kii xuma waynaad soo dhaweysa waa hebelow dabeecad xun iyo qalafsan waan durkinaya waan nacaya maya aan kaga tagaya almu'minu hayyinul layyin mu'minku waa qof tabacsan oo furfuran oo walaalkii qaadi kara oo akhlaaq wanaagsan kula kulmi kara oo la leeliyay laakiin ka xun baan ka danab kacaya oo waan durkinaya wuxuu sameeyay baan ku celinaya sax maaha ninkii raganimo raba inuu isku miidaamiyo akhlaaq wanaagsan baa laga rabaa dhaqan wanaagsan baa laga rabaa tii nabigaaga kaleey salaatu wassalaam islaamuhu la kulmi jiray nabigeenu kaleey salaatu wassalaam rasuul hadlaya saasan iska kibrinay markaasuu dheega dhulka u dhigaya ilaa u beer dabco oo u damqado maantana way yarta afku taagaya cid arki maayo waxaanay culimadu yiraahdaan dadku waa saddex ul waa mid ka weyn adiga ka weyn waxa laga rabaa inaad ixtiraamto hadalkiisa qaadato wixii wanaag ka qaadato si wanaagsan oo ixtiraam leh oo mugloon miisaan leh inaad ula dhaqanto ka yarna wakiil labaad waa inaad u beer dabacdo madaxa u salaaxdo wixii sanee wanaagsan farto xumaha ka reebto ka adiga daadaada ah kii saddexaad ee kuleeg ee kula leefalka ahna sida jeceshay in adiga laga yeelo ka yeel waxa jeceshay hadalkaaga in la qaato inaan lagu caayin inaan lagu aflagaadeyn in akhlaaq wanaagsan lagu la kulmo ka kuleega isku daadateena sida kula dhaqan walaalayaal ilaahay subhanahu wa ta'ala khayrka Allah ina garansiyo dad hagaaga oo hanuuna Allah inaga dhigo akhlaaqda nabigeena kaleey salaatu wassalaam qaariya insha Allah inaga dhigo akhlaaqdi nabigeena qaariya insha Allah inaga dhigo bugtadeena Allah shaafiyo intii bugta ilaahay subhanahu wa ta'ala caafimaad degdeg Allah siiyo intii muraadkooda san Allah siiyo intii muraadkooda san Allah siiyo intii deyn lagu leeyahay inta Allah ka bixiyo intii deyn lagu leeyahay inta Allah ka bixiyo annageena caafimaadka qabnana ilaahay subhanahu wa ta'ala hayna siiyo caafimaad geerina gaarsiiya Allah hayna siiyo cibaado geerina gaarsiisa Allah hayna siiyo qaar hagaaga oo hanuuno muwaxidiin Allah haynaga dhigo
kuweena halowsana la xaq ha garansiiyo kuweena halowsana la xaq ha garansiiyo ilaahay subhanahu wa ta'ala samada maraqa Allah inooga furo samada maraqa Allah inooga furo ilaahu abaarta naga soo jebi ilaahu abaarta naga soo jebi ilaahu abaarta nadamaqday baadiye biyaba ilaahu subhanahu wa ta'ala samada naga sii ilaahu roob baadiye biyaba leh ilaahu nasi